gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu heliyay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa waxay maanta kormeer indhayndhayn ku tageen Al Cirfaan oo hore u ahayd malcaamad isla waqti xaadirkana loo beddelay jaamacad waxa weeyaan halkan taariikhda hore ee loo akhriyay dibna waa loo akhriyay muddo dheer bay soo socotay halkan waxaa qoomay dadarkeeda ay macallin axmed oo shaqdaa waadiyi macallin diinta ka dalaalay oo ku dhigay quraanka ilaahay waxaan soo dhigay bala noolay in faqiihana uu ahaa sheekh weyna oo sheekh loo jeedo sheekh saxaf idaaliye oo macallin jira lahaa oo dad deegaanka inuu yahay macallin uu yahay caalim weyn oo faqiih ah oo diin magaalo hawayaan kofi sheekhiga faaweyna isagaa balaaday sheekh daawud halkii malcaamadii nafteeda quraanka ku bilaabay wax yar mooyaane sidoo uguna wada wariyaalihii wuxuu dhigo iyo wuxuu dhigto weliba waxaan ka socday inay imka anoo ehna waa miyaan waxiya sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku xigeenka golaha wakiilada Soomaaliland iyo wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland halkan waxay maanta aan u dhignay inaynu shaqadii jaamacadda dhisidii u bilownay oo aynu muddo ku soo hawlanayn ilaahay ka jasaasiyay sheekhu waqtigii dhisidii uu bilaabay dalin sugay waqtigii dambe ay muhiimadu ku soo biirnayna dhowaan bay ahayd waxaan madax degnay horay halkan maalmihii doorashada ka horreysay 3 bishii noofembar 2017kii waan madax degnay 21 bishii januaryna halkan aan ku arri galno sheekha nagu yeeray inadna waxay noqotay hawshii inuu gudagalo hawshii maanta halkan waxaan u nimidnay wana wada soconnaa gudoomiyenkii golaha wakiilada axmed yaasiin shaqali sheekh ismaaciil cabdirasaaq xaaji mannate maxamed yuusuf ismaaciil xasan inteedaasin gubudigii aan leynahay iyo in naga maqanba xafladii daahfurkana loo sameeyey in maanta ay dhismaheedu bilaabmay oo sida aad arkaysaan saasii la jeexayo jaamacaddu waxaa lagu baranayaa culinta diinta islaamka ee kala duwan fiqhigii baa lagu baranayaa culuumul carabiyadii baa lagu baranayaa axaadiistii iyo tafsiirkii baa lagu baranayaa aqoonta la baranayaa waa aqoonta aad ku baranayso abuurkaaga iyo waxa lagu abuuray kaankan iyo xikmadda loo sameeyey khabarka wixii naga horreeyey xukunka waxa dhexdeenna yaalla iyo mustaqbalka adduunyadan siday noqonaysa iyo aakhiro waxa ka dambeeya adduunyadan aqoontaasaa lagu baranayaa aqoonta diineeda farsamo maaha waxa la baranayaa injineer wax dhisaya maaha dhakhtar caafimaadka waxa dadka xubnihiisa bilaadanka baranayo dhexdaweyn doona maaha ma aha cunintii beelaha oo fiilkiiba lagu baranayo aqoontii diinta geesta kale waxau gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland mudane axmed yaasiin sheekh cali ayaan leh uu baaq nabadeed u diray labada gooleed ee walaalaha ee berinta ku kala dhex martay deegaanka ceelof weyn waxaan si khaasa halkan fariintii guddiga jaamacadda aan afkooda ku hadlayo ka jeedinaynaa inaan baaq nabadeed u jirno dadka walaalaha ee bariga somaliland degan oo awaaji baxtaalo waxaan ogaanahay walaalayaal maanta maalin diidiinu isku qirto ma joogno maalin aynu dunida tusinyanayno ummad qarana oo jirta oo tashatay oo horey soconaysa ayaynu maanta maraynay maalin quruxdeenii adduunyada dhan ka waranaysa aynu maraynay haddii foolxumadkii nagu daqay maanta dhexdeedi ka bilaacdo dee dib haynoo celinay nabiy alaytaasi waa adduunyada korkeeda aakhirana khasaare hayna badina oo dagaalkaa maanta ceelof weyn ka soconayo oo dagaalka foosha xun yaallahu naga qaboojiyey idanka ku dhiminayaa ma aha mustaqbalkiisu wuxuu noqonayaa meel madoobu ku dhacaya ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqatilu walmaqtulu fi nnaar ku qaadinina baatila ku qaadinina ruuxii baatil ilaahay isu kiin qabanaya xariir maxamed kosar telefishinka caalamiga star tv hargeysa